Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Waxaanu mahadcelin u celinaynaa hay'adda dhurbeelista degmada Bursaarax oo noogu samaysay dhiraynta macnaha magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo haybadeeda iyo maqaamkeeda ayaanu u mahadcelinaynaa kuna soo dhaweynaynaa hambal iyo hambal yaanu leen. Foundation diriye dhirta ay noo beertay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wadadkeena himad iyo wanaag baa galay, qof kasta hididiilaa gashay, arday hadday yihiin iyo hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday waayeel yihiin, caagadaha iyo waxa la soo gurayo iyo himilada iyo lagama sheekayn karo. Marka waxaanu ka codsanaynaa in ay dhir kale noo beeraan, gacanna siiyaan. magacaygu waa Cabdinaas Jaamac Faarax. Waxaan halkaa uga mahadcelinayaa hay-adda Diriye Foundation oo magaalada Bursaarax, degmada Bursaarax ka samaysay dhirbeeris, taasoo ka qayb qaadanaysa bilicda degmada, soona saaraysa mataqaanaa quruxda magaalada ay leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Marka hore waxaan mahadcelin waa iskale Ilaahay noo soo qasbay hay-adda Diriye Foundation. Marka labaadna waxaan mahad iskale hay-adda Diriye Foundation oo mataqaanaa loogu deeqday dhirbeeristaas. Waynu ku mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. magacaygu waa Shukr Cabdiraxmaan Khaliif. waxaan joogaa Bursaarax. waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay. waxaa kaloo mahad iska leh hay-adda Diriye Foundation oo noo beertay dhirtan. dhir waxaan u baahanahay dhir kaleeto oo sidaan oo kaleeto naloo ku beero. waana danaynaynaa dhirta, waana rabnaa, waana bilicda magaalada. waka geedka sadda wixii ii beeran yahay waxaan u malaynayaa 7 bilood mise 6 bilood, haddana hooskiisa waan harsanhayaa. muddo 2 bilood hooskiisa waa harsanhaya, waa anfacay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin. waasalaamu calaykum. aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaan halkan ka cadaynayaa hay-adda Diriye Foundation dhirbeerista ay noogu samaysay degmada Bursaarax, in ay aad noo anfacday. aanan rajaynayno inta iyo inka badan inoo sii siyaadiso. wixii wax qabada waa ka dhowaynaa insha allahu kariim. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa Maxamed Cabdaahir. waxaan ahay maamulaha farsamada gacanta Bursaarax. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Diriye Foundation oo run ahaantii ah hay-ad khayri ah oo wax badan ka qabatay degmada Bursaarax. waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka ay wado hay-adda Diriye Foundation oo degmada Bursaarax ku beertay dhir aad u tiro badan. dhirtii ay beerteen la harsado oo maantay dad badan ay harsadaan. waxaan uga mahadcelinaynaa qurxinta iyo bilicda ay ka samaysay dugsiga farsamada gacanta iyo secondary-ga Bursaarax oo aad aragteen ubaxyada iyo bilicda kale oo cusub ay u samaysay iyo hal-abuurka ay la timid hay-adda Diriye Foundation iyo deegaanada kale ee Puntland. waxaan hadaan nahay dadka bulshada ku nool Bursaarax, waan Diriye Foundation ka codsanaynaa in ay noo sii wadaan shuruucaas. dhir beerista dhir badanna u baahannahay, dad badan oo aan helin ay jiraan, intii heshayna ay ka faa'iidaysteen. waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan cid kasta oo Diriye Foundation kaga qayb qaadata mashaariicda ay waddo iyo barnaamijka ay waddo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. thank you.
waxaan yiraahdaa Deeq Cabdullaahi Shukhdoon. Waxaan ka mid ahay dadka maamulka mashruuca BCDO ama Bursa Saleh Community Development. Waxaan hadda joognaa dugsigii farsamada gacanta Bursa Saleh Vocational Training Center. Sida aad halkan ku aragtaan, waxaad ku aragtaan agab la heli karo oo looga faa'iidaysanayo beeraha ama tallaalka ama qurxinta. Waxaan aad meesha ku aragtaan waa taayiro baabuurta oo la tuuray, waa la farsameeyey. Sidaad halkan oo kale ku aragtaan, waxaasi hadda waa taayirka, taayirada ugu yar, dhirti waa ku beeran tahay. Ubixii waad aragtaan hadda weli ma dhalin, laakiin waa hagaagaysaa. Farsamadan waxaa keenay Diriya Foundation, annana tababar bayna siisay kadibna inaan sidii ay wax u waday ama wadna baan go'aansanay. Meelo badan oo ka mida baan ka samaynay magaalada, iskuullada oo dhan waa gaarsiinay. Dadka waa u training garaynay sida taayirka loo samaynayo, loogu bedelayo agab manaafaco leh communityga. Waxaan kaloo samaynay dhirayn magaalada oo dhana oo wadooyinka magaalada ah, oo Diriya Foundation ay responsible ka tahay ama ay keentay dhirta la beerayo, annana aan ka saacidnay. Waxay wax ka bedeshay muuqaalkii guud ee deegaanka. Dhirtan aad arkaysaan iyo dhir kale oo badan oo hadda aad hore u soo aragteen oo wadooyinka lagu beeray, sida wadooyinka waaweyn ee magaalada dhexmara, kuwa xaafadaha u lixda waaweyn, waxay aad u soo saartay bilicdii magaalada. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Halkani waa xafiiska dugsiga sare ee Bursa Saleh Secondary School. Qofkii la hadlayo waa anigo ama maamulaha dugsiga sare ee Bursa Saleh Secondary School, maxaa Ibraahim Yuusuf. Organizationkan Diriya Foundation Volunteering, waxaanu nahay dadka aadka ugu lamaan ee ka faa'iideysa markaste. Dadkaasoo macnaha waxaa la yidhaahdo siday u jecel yihiin inay wax beeraan, u jecel wax loo beero, runtii dhir badan bayna siisay, waanu ka faa'iideysanay. Miro badan bayna siisay, way ka faa'iideysanay. Fiiska koowaad 10 geed bayna siiyeen, 10 geed markayna siiyeen annaga waa isku tashanay, qaybo badan baanu keenay. Dana waxaa layidhaa markii dambe midhayna siiyeen, midhihii markayna siiyeenna waanu sii beernay. Marka waxaan aad u jecelnahay markaan in ummaduna ka faa'iideysato, annaguna aan ka faa'iideysano, hadda iyo wixii haddana waan ka faa'iideysanay, hadda kadibna insha allah waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysano. Hadda kuwani waa siidhkii ayna siiyeen, geedkani waa geed falaawara, kanina waa shawri ama geedka shawriga loo yaqaano, kanina waxa weeye waa reexaan, waxaa la yiraahdo waa geedka reexaanta la yiraahdo, kanina macnaha waxaa la yiraahdo waa dhamas, waa geedka ugu macnaha waxaa la yiraahdo ugu qaalisan ee harka badan. Intaasba waanu beernay, deegaankana waa ku beernay. Siirka marka waxaa noo keenay Diriya Foundation Plantation baa noo keenay, khayr allah siiyo, marka annaguna waan sii beernay. Waxaa la yiraahdo haddana waxaan ka sugeynaa kuwa kaleeto insha allah biinillahi kariim. Marka ummadda waxaan kula talin lahayn, maadaama deegaanka aad ku nooshahay deegaan qurxonsu u noqdo, in markasta laga faa'iideysto sidaan anagu uga faa'iideysanay, in markasta ummadda looga faa'iideeyo. Waayo geedku waa waxa keliyata qofka bini'aadamka noloshiisa ilaalin kara, hadday cunno soo saar noqoto, hadday hawo noqoto, hadday hadh noqoto. Waa kii xadiis uu ahaa qofku macnaha hadduu geed beero, waxaa la yiraahdo wuxuu beeray, waxaa la yiraahdo wax weyn oo mujtamac wax u qabanaya. sidaa awada marka ummaddu waxaan kula talin lahayn in markasta macnaha waxyaabo dhir beeraan. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.